السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسكو سو نقط وناك سن وقتي والبيك وطاي هكو عناتو وولا شينا حبيب عدو ومر كليدين له نوات يعافي مات كوارا مروليبا مانتا حان روائنا شيكو كشيكين شيكا داني إن بضنا لخان كينو يكدوان تا إن بضنا لخان كينو يسكليهين sheekadaani waxay ka dhacday magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq ay ka dhacday sheekadaani magaceedu waxaan u bixineynaa ceeb dhaqid ceeb tolo iska dhaqo carabtu waxay u yaqaanana qasl al-aar waa wax ay aad iyo aad iyo aad ay caan ugu yihiin sheekadaani waxyaabo badan waad kala yaabi doontaa waxyaabo badan waxaad dhihi doontaa yaani anagu waxa soo kaleeto ma qabno sheekadaani waxay ka sheekeynaysaa gabar la dhaho magaceeda Xayaat gabadhaani waxay degan tahay magaalada Baqdaad ay deganeed gabar da'deeda 18 17 meelahaasi ahay ahayd maalin maalmaha kamid ah sa ogtihiin jawiga Ciraaq mararka qaar wuxuu noqdaa kulayl zaa'id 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 ani waxaan leeyahay igaga sheekaysay yani gabar best friendigeyga ah oo Ciraaqiyad ah gabadhaasi ay igaga sheekaysay waxay dhahday mararka qaar waxaa dhici karta xitaa yani birta oo ukunta lagu dubto ma aragtay hadii aad banaanka dhigatid ukuntaada waa bislaatay dab inaad saartid ma u baahnid kulayl xad dhaaf ah mararka qaar soo mara marka waxay sameeyaan waqtiyada kulaylaha lagu jiro guriyahooda kor ay ka feedan yihiin meesha ugu korayso meeshaasay fuulaan oy ku leersadaan familka dhan marka habeenkii inta aan meeshaasi maalintii yani galbihii Soomaaliba waa la sameeyaa xiis wallahi billahi waxaa la sameynayaa galabtii waqti yani qoraxda markay dhacayso ayaa biyo lagu soo rusheynayaa wala soo xaqayaa kabacdina dirminayaa la dhiganayaa caawo dhan meesha lagu fidsanayaa dil rawa la seexanayaa maxaan wax badan banaanka seexday oo dad badan oo banaanka seexdeen ku jiraan waqtiga kulaylaha Soomaaliya markay ahayd xitaa saasay ahayd yaan warkin igu daalinine igaraali naqda hadaa sheekadan iga dhex galgalay gabadhaani marka gabar aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd familkeedu aad u jecel yihiin walaalaheeda aabaheeda hooyadeeda abtiyaasheeda adeeradeeda dhexdooda ku jirto oo la koolkoolinayo ha dhicin ha kufin la dhahayo gabar qurux badan oo meel sare laga oo yacni la geeyay oo meel sare laga filayo waay marka gabadhaani sida caadiyana galab kasto ayda meesha kore guriga ayda soo birosheyso biyaa ku soo rosheyso soo xaaqdo dirimaha soo dhigdhigto marka mar walba markay meesha fuulayso waxay aragtaa wiil dariskooda wiilkaani qurux maadahdaa waa ku dhamaatay wiil NW leh oo qurux badan oo cad yacni annagoo kaleeto yacni soomaalida se u jecel yihiin dadka cadka oo indhahooda bluuga oo kalar ahoo yacni dabcan waxyaabo dadka dhan ku badan aan ahayn ayagana saasoo kaleeto ciraaqiyiinta waxaa jiro dad oo midabkooda maariin soomaalida camal ah yacni u dhowdhow qaar soomaalida xitaa kamid madowa jira marka iyo qaar aad u malaysid caddaan ba inay yihiin indha buluuga leh oo aad u cado timahoodana kalar ah yacni kalarada timaha brownka oo biyaha ama timaha gaalada oo kaleeto leh marka gabadhaani ayadaba qurux kuma yaree laakiin wiilkaani aad iyo aad ay uga heshay asagana waa ka hel maalin kasta marka is arkaan oo meesha sare uu ku arko wuu gacan haatiyaa wuu salaamaa yacni saas u aheed ayadana markasta meesha gacan weligeeda oo qof jeclaanin nin la hadlin waaye ciraaqiyiintana gabdhahooda aad iyo aad ayaa loo ilaaliyaa kuma dhahayo kulligooda waaye laakiin waxaa jiro badankooda qoysas yacni ma ku dhahayo kulligooda waaye adeegaasi laakiin waxaa jiro qoysas aad iyo aad u adag oo gabadhooda aanan u ogoleyn bannaan inay baxdeen in la hadasho inay yacni waxyaabahaasi laga soo aqmarin dhimasho ay tahay gabadhii la arko inay nin la istaagtay ama nin la hadashay allah u naxariisto magaceeda waxaa la dhihi jiray xabiibo way isku bedeleysaa yacni gabadhaani wiilkaana is jeclaadeen
sidaas korkaas la iska eeganay banaanka markay baxdo si tuugnimo lagu soo kulmaya. Akhiiran maalmo kadib ugu dambeen gabadhii iyo wiilkii waxaa dhex maray xiriir aan sharci ahayn. Xiriirkii ha dhex maro gabadhaani haddii reerkoodii ay ogaadaan inay wiilkan xiriir la yeelatay waa uga dhammaatay, ayadana waa u dhammaatay, asagana waa u dhammaatay. Sharciga ayaga u degsana waxay tahay xitaa dhammaan qabiilada qabiiley leeyihiin sida Soomaaliya oo kaleeto, qabiiladooda aaday u awood badan yihiin, yacni dowladda xitaa way ka awood badan yihiin. Marka aan kuleeyahay dowladdu waan ka awood badan yihiin waxaa waaye dowladda ma soo dhex gasho wixii ay ka go'aaminayaan. Hadday gabar wiil hadduu gabar ku xadgudbo wax lagu xukumayo, xitaa haddii la istaago reerkeed uu kasoo dacbadaan qabiil hebel qabiil hebel waa laslu fariisto wiilkaasi iyo qabiilkiisa wixii alla wixii lagu xukumo dowladda ma soo dhexgalayso. Gabar haddii laga kaxaysto ama si la yeelo dowladda ma soo dhexgali karto. Waxaa la dhahaa sharciyada u yaalaan qabiilada waayba dowladda afaaraas ma soo gasho. Yaani warkan igu daalinine gabadhii waxay maalmo sidaasi ahaataba waxaa kusoo baxay uur. Waxay sogaatay inay uur leedahay. Musiiba ba maalinay ku qabsataa ma maqli jirtay. Gabadhii waxay ogaatay inay uur leedahay. Markaasi waxay dhahday, saaxiibow xaaladda way qasan tahay, aniga uuraan leeyahay, maxaa la sameynayaa? Waayo waxaa sameynaynaa, waa kusoo doonanayaa, reerkiinan kaasoo doonanayaa. Haye, laakiin reerka xayaat waxaa u yaala sharci ah in gabadhooda aan guursanaynin qabiilkooda banaankiis, yacni qabiilkooda qabiilaan ahayn inuusan guursanayn. Wiilkani gabadhaana laba qabiil ay kala yihiin. Sharciga ayagu u degsana maxaa waay in uu guursado keliya gabadhooda qabiilkooda nin ah. Nin aan qabiilkooda ahayn mamnuuc waay. In adeerkeeda kaleeto. Annagoo kaleetana ma ahan Sooma, ayaga qabiilkaasi oo dhan wixii sheegto magacii isla wataan. Al masalan waxaa la dhahaa reerkaani Lafageel. Eger hali noqo haddii ay jirto reero Lafageel la dhahaa, yaani ma aqaani. Laakiin ilaahayow intaasoo kula oday may noqoto qofkaani haddii la dhahaa Xabiiba Maxamed Allafageel Allaha. Cali Maxmuud isma taqaaniin xitaa Lafageel, laakiin markaa meel wadan hebel isku aragtiin labadiin maxay isla wadatiin Lafageel. Sida Soomaalida reer qasax iyo reer qurac yihiin waa la isweydiiyaa Soomaalida, maano yaa taa reer qasax yaa taadiin reer qurac, markaasaa la is ogaa. Laakiin ayaga uma ubaahna reer qasax iyo reer qurac inay dhahaan. Qofkaani ay ogaadaanba magiciisa oo saddexaad, yani family namekiisa markay ogaadaanba already way ogyihiin qofkaan inay isku qabiil yihiin. Lafageelu wataa iyadina Lafageelay wadataa, isku qabiilay yihiinbo. Haddii magaciisa lasoo sheego dadka dhan way wada yaqaanaan. Ayaka saasayna ugu dubayn sida anaga magaca reerka qabiilkeena ma wadano, laakiin markana la wareysta reer reer Hiblaan aan dhahda Soomaa, ayaga laakiin way ka duwan yihiin. Marka ayaga qof aanan qabiilkaasi ahayn gabadhooda ma guursanayo. Saasay sharcigooda u degan tahay. Waa reer dhaqan, waa reer oo yacni oo adag oo qabiilkooda dhexdiisa iyo qabiilada degaan Baqdaadba ka dhex muuqda waay. Reerka gabadhii marka wiilkii wuxuu u sheegay aabihiisa hooyadiis, wuxuu dhahay aniga gabadhaasaan raba deriskeena in la ii doono. Ohoy, waraaba keentay gabadhaasa la ii doono. Ha, gabadhaasi ma taqaana horta qofkay tahay waay. Waa dad anaga martaba ahaan yacni naga sareeya waay. Muudha waa kar, way naga lacag badan yihiin, way naga awood badan yihiin, way maba la geli karaba. See gabadhaasa nagu saabaysan adig miyaa tahay idi miyaa tahay, yacni kaafi kala dheeriyaba kala tiinbo. Dadka dhaqaale badan waaye oo lacag ahaan haddii la dhaho ka lacag sareeya waaye, dad magaalada dhan laga wada yaqaano waaye, qof oo dad awood leh waaye, gabadhaas ma geli kartid. Ee, gees naga mar. Markaasuu hooyadiis u tagay wuxuu dhahay, hooyo arintu way dheeqaysan tahay, saad u malaynaysiin ma ahan gabadhaani ani ayda xiriiraana dhex maray uurin ii leedahay, reerkoodina de dabcan ma ogo ogaanshi iska daaye wax u dhow haddii inay ay is salaamayeen xitaa la ogaado waa u dhammaatay. Wuxuu dhahay marka saad yeeshiinbo ani gabadhaasa la ii doono, si nafteena iyo nafta reerkeenaba loo badbaadiyo gabadhaasa la ii doono. Saas miyaha waayahay
aabihii ka dhaadhicisay islaantii waxay dhahday wiilkeena naftiisa halis ay ku jirtaa, anaga gabadhahani aan doonano intay xaaladu xumaanin. Haye waa la soo baxay, reerkii u tageen, waa la soo dhaweey, qaxwaa loo shibay, soo dhawaada dariskeena tiin waa naqaana. Ahlan wasahlan, maxaa naga doonayseen? Anaga maanta daris ahalen iguma socone, arrin khayran igu soconaa. Waxaan iga rabnaa gabadhiina xayaad inaan ugu dartaan wiilkeena aan u soo doonanay. Markaasay waxay dhaheen, waa mahadsan tihiin dariskeena tihiin, nima xumaynayno, laakiin waa ogtihiin annaka inay noo taalo caado ah in gabdaheen aynu guursanayn qof familkeena ka baxsan, qabiilkeena qof ka baxsan inuusan guursanaynin waa ogtihiin sax. Sasil ajligeeda annagoo dariskeena tihiin xumaan waxbani la damacsaneen, annaga gabadheena qof qabiilkeena ka baxsan ma siinayno, sharcigeenana idinka idinma jabinayno. saas miyaha waa soo laabteen, laakiin meelay ku laabtaan ma lahan ciddaan. Kor i hoos waa inay gabadhaani oy gabadhoodu wiilkooda ay u guuriyaan ay rabaan, say noqotoba intayna xaaladda kashifnin, intayna naftooda iyo nafta qabiilkooda dhan la wada goynin in ay gabadhooda wiilkaan lagu daro. Haddana mar labaad way issoo aroorsadeen reerkoodii qabiilkooda odayaashii oo qabiilkooda odayaashii qabiilkaasi kaleeto odayaashii qabiilada kaleeto magaaladooda oo degaan Baqdaad isla degaan aa la soo aruuriyo. Yacni waxay leeyihiin guddiyo, waa taqaaniin oday beeleedka, guddiyay leeyihiin, guddiyadii la iskugu tag waa loo sheegay gabadhaasan loo doonaa la rabo wax kasta diil yeelo may wax allaale waxaa sheegay tiina diyaar u nahay gabadhaani, wax alla waxay dahab maal adduunya waxay sheegato diyaara u nahay gabadhaan ina lagu daraa rabnaa. Ciddi waxay dhaheen abadan gabadheena cid aanan ciddeena ahayn ma guursanayso. Taasina waxay ula mid tahay yacni qabiilada soomaalida qaar waxaa jirto ayaganaan gabdhahooda qof banaanka u guurinin, yacni kulligooda ma ahan, dadka qaaraa jirto oo ogoleen, laakiin hadda inkastoo alxamdulillah la ilbaxay dadkii oo hadeer qof ay yartahayna qabiil lagu liido way jirtaa weli, laakiin sidii waagii hore u badneed ma ahan. Waxaa meeshan iga soo baxday arinta ah markay gabadhaan ciddaan ay ogaadeen in gabadhaan ay uur ay wiilkooda u leedahay, ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay wiilkooda ay gabadhaan u doonaan si Allah say noqotoba gabadhaan wiilkooda u guursado. Taas gebi ahaanba inta aniga aan goobjooga u ahaa ama inta aan maqlay Soomaalida dhexdeeda way ka duwan tahay. Annaga Soomaali ahaan dad badan waxa ay ku dhacday adinkina aad ogtihiin, gabar hadayba mar uur yeelato yaa guusha iska leh wiilka cidiisa. Waxay leeyihiin gabadhiina hadda uuray leedahay, anaga wiilkeena aba sharafnigaga soo doonnaa ku darnaa rabnaa, diyaarmatiin aana samay ciddi gabadha ayagaaba ku jabanbo gabadhooda waa u guurinayaan ayagoonan hadal bajiici juux dhihin way u guurinayaan. Haddii cidda wiilkaan ilaahay ka baqayn lacagtii ugu hooseysa hadday heesaan xitaa ay bixinayaan. Waan ogtiin taas gabadha mar haddayba u riyaaldhato waxa waaye dhaqsi guriga iga geeyaal ahaa. Laakiin dadkaani waxay nooga duwan yihiin gabadhaan uur ka baxsan xalaal ma yeeldhatay, yacni uur oo nin aanan xalaal u ahayn oo nugu qabin ma yeeldhatay, haa aydin waa la dilaa, wiilkiina waa la dilaa, sharci u yaala waay ayaga. Marka haddii halis ku jiro marka gabadhaan haddii uurkeeda la ogaado wiilkii gabadhii wiilka ciddiisa ciddiisa bislay ma ahane ilaa ilafaha ciddiisa hoose iyo tan sare intaba waa lasbaabinayaa, sababtoo ah dadkaani waxay ku dagaaltamayaan annaga sharafteena ayaa la baabi'iyey. Haddii aad weli nala socotid oo sheekada sii wadatid walaal, waxaan kaa codsanayaa please, ma ahan amar inaad subscribe-kan u saartid ood gambaleelkana aad furatid. Waxaan jecelnahay mar waliba inaan wejigaada quruxda badan uuna daawado. Aad ayaad u mahadsantahay. La soco qaybta labaad. Salaam.